مكابري دمتي وسو سوتي اسكتي كسو دبتي هربتي ادونسي مستقبل كاين ميلون كوضا نورا ميلون كوضا كوضا دتا يوغابل كوضا قبل كوضا سي كابادي دسمو غير انت بدن شعري كوضا دن تنوبو كاريريا ملوضا قف قف بيحكوين انت بدن ربيرو شكلني وحيد سو ذاك تي انان كنا الوطن كاسي سويدن قصدني يدى كوضا علي ان او اي تاي شكلي دا een hadii ay nusiigado gulo sheekadani waxa dhacday 2012kii een waxa jirtay gabadhaas wiilbays jeclaayeen muddo ay wax wada baraynayeen een intay wax wada baraynayeen oo dhan aad bay soo jeclaayeen een way iskuursadeen nolol bay bilaabeen een noloshu marka la bilaabo oo wali bay dhalinyar lagu bilaabo bis laga bilaabayo waa nolol aad u adag oo dabcan duruufo badan bay rabiir oo martaa waxa dhacday gabadhii inankii shaqo bilaabay iyadina dhankeeda way isku dayday inay nolol dhankeeda ay ka abuurto si ay isaga u garab siiso siteedii wax mira dhala way yeelan weyday ninkeeda u shaqeynayay markaa iyadoo sidii noloshii muddo sanad ahayd wiilkii uu iska shaqeysto ilmaha u dhashay inankii curad baa u dhashay kabaadi ilma kale hadana muddo ka soo wareegtay ilma kale ayaa calool galay ilmihi kale isagoo caloosha ku jiraba ilmihi labaad markaa ayuu wiilka waxa dhacday inuu shaqadii ka tago inay noloshii ku adkaato inay duruf badan iyo dhibaato badan ay ka maraan in xataa faamiliyadoodii iyaga ay islama nacaan markay baahidii ay badatay markastoo ay baahi timaado hadana isqabsashadu way badataa lamaanuhu inta badan wiilkii gabadhii way sii raqbqabsadeen duruuftii iyo baahidii buuqii waa batay waxa dhacday inankii inuu markaasi waddanka uu kaba niyad jabo rabiirow uu tahriibay inankii muddo dhexda ku sii jiray se gaar halkii uu socday iyo waddankaasi jarmalka ayuu gaaray ilmihii labaad baa markaa dhashay intii uu inankii sii maqnaa ayuu ilmihii labaad u dhashay kabacdi waxa dhacday gabadhii iyo wiilkii inay dub xiriirkoodii u bilowmo oo maadaama uu tagay waddan deeqadna leh kalana soo xiriiri karo inuu wiilkii la soo xiriiri jiray reerkiisa dabeetana waxa dhacday inuu la soo xiriiray deerheerka sidii ahaayeen inantii inankii bay jeceshahay waxay u sheegtay inaanay muhiimadeeda koowaad aanay marka horeba noloshoodu ahayn inay dee u badiyeen inay kala fogaadaan si ay wax kastoo isugu soo dhawaanayaan inay samayn karto waxay inantii wiilku sheegtay inay soo tahriibi doonto oo ay ka daba tegi doonto balse wiilkii inuu ka diiday ku wuri walaalo waddankii iska jooga aan ku kaxayn doono maadaama anigu meel gaaray rabiiro waxa dhacday muddo 3 sano inay qaadatay inuu inankii sharci qaato markii ay qaadatay muddadaas marba isqabsashada iyo buuqu uu soo yar noqnoqonayay iyo markasta dee in laga doodo arrintaasi yadaa inuu kaxeeyay inay baxdo iyo sharci la-aanta iyo waayaha markaasi ku taagnaa ee labadan qof kala fogeynayay iyo weliba inantoo tiro jacayl daran baan isla markaasi wiilka aan dee u qabeen haay haay marka waa lagama harayo dee xagee lagu kala haraa ilaahay ma mugula reebini sabkan asagu mar haddii uu meeshii tegay uu meeshii sahaminayo macnaheedu waxa weeye inay baliyaduna dee ay lagu qabtay liibiya muddo badan ay ku xayirnayd ay ku xirnayd inankii markaa waa loo sheegay inuu gabadhii ay soo baxday caruurtiina ay riirkooda u soo dhiibtay kabacdi wiilkii sheekadii markii loo sheegay runtii uu ka niyad jabay gabadhii waanu ka xanaaqay daanaa buu soo socday maxay ka daba keenay dee imika su-aashaasi may taaganayn waqtiga inantii adigu horaa lacagtii looga bixin waayey waaye badan bay martay iyo dhibaato aakhirkii muddo markay ku jirtay dhowr bilooda way ka baxday liibiya talyaaniga gasha intii rabiirow liibiya ay ku jirtay waxa dhacday inuu wiilkii uu gabadh kale guursado ma gabadhii dhammeed ee usoo socotay asiga dartii kasoo daba tahriibtay ee doonaysay mustaqbalka inay meelun kuwada noladaan ama meelo kuwada dhintaan ayuu gabal guudataan gabadh kale guursaday kabacdi dismo gudinta badan jacaylku labada dhan
دنو بو كرريا ما لبدا قف قف ام بي وحكوين انت بدان اما اي كو ادغي هنا دحه ان ربي رو ويل كينتي انت هي كو جرتي حبسي ايو اسكو كورسدي با كبر كلاي تاسو بي عجب كلاي انتي با شيكدي ماي مقال ماركا ماركي ليبيا اي كبخدي تاليانيكا غشاي اي شيكدي مقاشا انو ويل كي كورسدي كبر كلاي runti niyad jab weyn baa inantii soo wajahay way wada hadleen oo way la hadashay wuxuu u sheegay inuu markaasii u baahnaayeen warqadeedana uu siin doono sidaan ay ku kala tagi doonaan imkana reer cusub u yeeshay marka ma mark allaala markii ay xaggiisa u soo kacday ay noloshi xagga u soo dhawaatay ee ay meel dhex marayso ayuu xadhiga u jiray ayuu saas la oran karaa ayuu wiilkii gabadhii xariga u jiray oo reer kala samaystay markii ay dawadankii u joogay tagteen nasab mahay baba kan ku uri aan dawlaal aan ugu nolol kala aan samaystay sidii baan ay ku kala tagen wiilkii iyo gabadhii aan inantii gudubtay waxay tagtay wadankaasi Sweden sidii baan ay dawiilkii ku kala faatixaysteen aakhirda waxay tiray caruurtaydii ka haystay wiilkii wali waan jeclahay nolol kala ayuu leeyahay wadada dheer isagaan u soo maray welina rajo ayaan wiilkaasi ka sugeya تو السلام عليكم. تسامي وحم أجسد أقول إني طيبة. قف قبل هذا إنك قلت وقلي كرا. أذيع. وأنا اللي عارفين كرا. لكن قف دبعت هذا إنت حالك أضم مرتين درتين. حتى أنا أديك دبعت هذا كاسة ضوء مري. إن أضيع لستها. ما في علاوة إنكم مني. كل شيء. وحلا قاعدة كرا. كنت معها. ما كان ده شخصية إذا كان الله بلش تذكر كل فكرة دوين. أذيع. kulayaan dacwadooyinka san rabiir hore kugu sheegay labada qof midun bay wax ku weeyeen marka laga yaabo markii hore baday inuu iyada u dadaalayo u socdayse ismiran waayay khilaafkii isaga laftiisa inay daacad ku kaliftay ay noqotay aan iyadina kulay daawac u gaaray dhibaatadii wali waxay sheegtay rabiir oo dhibaatadii ay martay markaasi inay kaga xanuun badnayd waxay tiri daawacyay soo gaarin tii aan ku jiray xirada waxa hadana waxa soo dhan igaga sii daran bay tiri dhaawac maskaxiyan iga soo gaaray ninkii dhamaayeen u soo socday inuu soo tahriibay caruurtayda anigu soo tagay ee wadada dheer u maray markii la sheegay inuu guursaday hadana waliba afkiisa igaga yiri waraaqdaadan ku siinaya kuma baahni nolol kale ayaan yeeshay واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها